السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وعنا وناك سنة لهاتي مدى وضيال هالكنوا تلفيشن كعالم جي بي سي 24 حرنتو سجود مقالة ده هرجيسة تواضيال وحا سوق أن هذه هذه سوق بيجر نور واحد ذلك جديه إسيا دوينها عالم كان ذي كهيني وركمان تو حنا لسه عسين إنسان وانا شيء حبد محمد قد بدأ وركين وجود دار كرالنا وحكم ذا maanta magaalada Hargeysa lagu xusay maalinta saxaafada adduunka. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu guri u dhisay Ibraahim Faarax Xujaale oo ahaa miskiin ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Boqorka dhalinyarada Soomaaliland ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay in maalinta 15-ka May la xuso maalintii 18-kii May. Gudoomiye ku xigeenka ururka nooleeye ee ka jira magaalada Burco ayaa waxa uu shaaciyay inuu sharaxan yahay golaha deegaanka. Waxaa la hakiyay banaanbaxyo ka socday dalka Almaaniya. Qarax ka dhacay dalka Liibiya ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Wadayaal, kuwaas waa qodobadeena warka ugu doorka roonlay. Imikana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan.